مدحوينهني آدم عبد الله عثمان الله ونحرسته لها إن بدنا كمدة هل كان والله قش شيء إن كسوا لغسو كوبين لغسو كوبي كرين وحنا كوكبي كيجا دعاء لو دعية عند هنا إلهي هون نحرسته جنة دي فردوسنا الله كورابي وناجي ومضى ورسى ذينا إلهي أنت كذب سيده الله شاقي وايه مدحوين آذن ومدحوينها النقضي وايها صومالي دوا كالدوانتا صومالي دوا صومالي دي وصومالي كلام النقن لكن وي كالدوانتا ظروفيك كالدوانتا برقا سيدا او محوها برسوترون جهل كان ودا واجيبا داتكو انت واكا اقوانيرا ويه ورالكي وزير علي مدهما انت داتكو واكا اقوانيرا وانا كحولا يراين وانا كترى يراين ما انت ترى هان وكبضان هاي انتي ان اين برقا اقون وكبضان هاي ومحاكرا انت معاكرا ما انت اقون تلاهي نجوك تهي ما قياسنا اما انستوشيسكو حلوه بارت حتى وما انت لان هاي يوحودو برقا ملاهين نقالها ما انت صومالي لا داي يوحودو برقا ملاهين نقاليه يا قونتي يو انتدي يو وحودو نرسكو سودري هل ورحوا أنا سو جدي كرينا بريج على هين قفك سو مالي قاه يعقل كيس يفكر كيس يدرين كيس يقفني مديسي يعني على هين بريج وحنقول هوا إننا ما هين سو مالنا مدي سبده شيء ظروفها سبده بن آدم كو وحاد على ظروفها على سو لما دين ظروفها سبده لي أيان وحبذا نقبض لي سو مالي جعلك وطن جعلك dadn ma jacaylki ra'yigi macna ku raay Soomaalnimada ee biriga jiray wixii oo dhama ayaan maanta jirin laakiin dadka waa dadkii waana jiri karaan waana jiri karaan oo wax aan la heli karin ama aan dhici karin ama suurtagal aan ahayn ma ahayn oo dadkaaba biriga maxuu ahaay ee waxi ugu ma soo degine dhaxdooda iyo hoggaankoodii biriga joogay iyo dadkii de wax garadka indheer garadka u ahaa biriga ayaa sabab u ahaa inay dadku jihada maran oo ay noqdaan dadka ay ahaayeen ee sida wax u hagaajinayay wax u mudna wax u soo dhaweeyay daliil waxay u tahay wixii ay bariga ku dhaqmeen sida ay u dhaqmeen dadka Soomaalida inay wanaagsan yihiin dadka Soomaalida dad ahaan unsur ahaan ama maxuu ahaay ummad ahaan inay yihiin dad wanaagsan سلوى هذا هالكان كشيء نيشن استيت يعني الدنيا دو دولة نسيتو أما دول لهانشها دولة ديت لما مرادا دولة رجليه دولة ودولة لوسام مايي أو أجر تدت كواح إليهين أو أي هايستان إن هو إلى عريسه أو هرومريسه أو قرحيسه وامتى أو ولكن محوها هاي سلو كده واجي نيشن استيت كا ومدى الصوماليات ومد مدايسن أو وحول بكم مدايسن ووحس أي كم مدايسين أعيليهن أو دن دولة أو إلى على سواي واحد مهمة دولة ما تقول فرد ما وحس كسهلا أو سكولة حق لقد السيء وضع حق لقد السيء محام كورا لأن وضع ذي لقد السيء شال ما بمانت ما هين وقتها إسكب بعض يو بوند ذي شال لقد السيء وقتها إسكب بربرتيو داري شال لقد السيء لكن وح أم بربرين دينته أفكا أما اللغة ده يعني قيم كفاليوس كدتكو أي ليهين أو أي أدشان هاب نورالاتكا وحيابها بدن أو أنا لونسو إي بكرين أنا بربورين إلا محانكو أدي بربوران وحكا دارانا يو ودا نغا بربورتي دارا نغا بربورتي وانولنا لكن وح بدن أو هدي أي نغا بربوران وحان شاي كميدو دينتو أي كميدو أفكو كميدي هاي أو دغن كأي وناك أي كميدي نغا بربوران من مجيري كرنو waano noolaan karna qof qof ahaan laakin umad magac leh oo Soomaali liira oo meel degan oo dal iyo maxaa ku raad dadnimo leh ma si ahaan kareen sidaas daradeed dadka noocaas ee nationka ama qaranka loo bixiyay waxay dawlad u dhistaan waxaas inay u ilaaliso inay waxa ay dadku leeyihiin ayagu ee aanan eragn ugu imaanin anay maxaa ku raad wax artificial oo la suubiyeyna aan ahayn ee ummadu ay leedahay dhalkeeda inay ilaaliso dowlad dadka noocaas dawladdu u jeedadaasi u sameystaan xasaaray kuwa kale state nationka waa kuwa
dul buqad geography location isugu yimiday wax ka dhaxay aan jirin af kama dhaxayo diin kama dhaxayso midab iyo maxaa isir kama dhaxayo wax ka dhaxaya ma jiraan dadku ama umadnu ma wada jiri karto wax ka dhaxayay wada dhowranaysa hadii aanay lahayn siyaas daraadeed dowlad waxay u dhistaan inay u sameeyso wax ka umad u haadaan oo ay u jiraan United States of America kamida wadamada maxaa ku jira Latin America ku yaala intooda badan kamida Australia dhaqankaas uu aadan nooga tagay Allahu naxariis ilaa hadda waa noo shaqeeya xukunku waa la isku bedelaa waa la isdoortaa qofka teermkiisa inta loo jiiday sanada ku biiray aa lagu saaidiyay bila ku saaidiyay karaa ku saaidiyay hal yira laakiin marka dab si nabad ah oo aan qoorqabad lahayn oo aan dagaal lahayn ayaa la isugu soo dhiibay waqtiyadii ay adkayd oo dagaalka sokeye lagu jiray oo dadku ay kala qaybsanaayeen oo la kala tagsanaa xataa kuweynii madaxda noqday si tartiib ah Cabdiqaasim Salaad Xasan kamid ahay maxaan ku Cali Mahdiya kamid ahaa Allahu naxariista isagana Cabdullaahi Yuusuf Axmed kamid ahaa Allahu naxariista Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay waa joogaa aniga waa joogaa yacni madaxweyne Maxamed Cabdullaahi محمد عبد الله محمد واجوغا وحان أمالينا أفريكا هدي حتى ديب لو نقضو دالك مدحونياشا نولي جوغا وقبضا إنا نقرهم مدحونياشي هوري يعني آذنا أقوري وداداس أسيقا فالي وداداس هو نوشا يمرك أولي وحكا سو هارينا إن شاء الله مانو والبا مدى محوهاي ميشيري سحد أي aan dhigi doonaayo muxuu ahaay ku waxaysmay waxaan ku jirna waxa kamida dalku midalan inuu dastuur yeesho waxa kala hagay aadan xafiiska keenay oo ka qaaday oo wixii dhamaan wixii ahaayeen dastuur aan noo qornaayo jiray dastuur rasmi ah oo referendum loo qaaday yaa jiray wadadii aan ku soconaa inaan yeelano dastuur rasmi ah oo referendum mustaqbalka loo qaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin waa wadnaa waa waxaan dadaalkeedii ku jirno dalkii in dib loo isugu soo celiyo dowladnimadii la baahiyo oo lagu celiyo dhulkii shalay dowladnimadu ay gaartay ay ka soo gaabatay waay ka bacdi shaakada ah Soomaalidii walaalaha ahayd ee naga maqneeday halkan wada fiirsan ilaa maanta oo burbur iyo dhibaato iyo culays ay dhacday ayaa Soomaalidu meel kasta oo caalamka ku nool yihiin xuduudaha banaankooda ay soo eegayaan xamar ay soo eegayaan jamhuuriyadda Soomaaliya soo eegayaan oo weli halkaasaa rajo ay weli kaga muuqataa annaguna rajadaas inaan ka dhabeyno ilaahay idinkiis oo meel loo soo hoydo loo soo hiloobo ay dowladnimada Soomaaliya noqoto ayaan aad iyo aad uga shaqeynaynaa waan ku dadaalaynaa wada uu ka hadlay oo yaraantiisii iyo soo u dhashay iyo barbaarintiisii iyo meesha soo maray iyo in badan oo kamid ah taariikhda buuggaasi ku qoran tahay iyo dhulka uu maray iyo ilaa baydhabay kasoo noqon iyo shalambood iyo xamar iyo dhammaan noloshii aadan dhulkii ay soo martay iyo meelihii ay soo martay oo dhan aad iyo aad ay ugu qoran tahay oo Professor Turunje uu qoray marka dhalinyarada waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay akhriyaan buugaas tarnaad sidaan inay akhriyaan wax badan markaasuu yiri waa dalkan dowladihii soo maray oo dhan 15 dowlo ayaa dalkan soo martay 15 dowlo astaan u yihiin 15 xidig waxaa intaas dheer salaan sharafta marti sharafta dalka soo booqatay madaxweynayaasha marka la siiyo waxa sameeyay inaan qaadano qof weyn oo mas'uuliyad inta la e qaaday wax ku dheel wax qarib wax baabi isma lahayn waa laga yaabaa muxuu ahaay in ay waxa ka qaldan niyad samaan inay ka ahayd laakiin waxaasi sidii la rabay ama wixii la rabay ay kasoo bixi waayaan laakiin lama sheegayo kuwaasi waa wanaagsanaayeen qodobkaasi kuwaasi dadka waxba uma dhimin ugu yaraan halkii uu la dhibsaday ayaa la sheegayaa marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa walaalayaal positive energy energy-ga kiisa waxtar kale wax soo kordhinayo inaan mar walba aan xambaarsanaano aan qaadno dadkaas madaxda oo mas-uuliyiinta ah ee dalkan soo maray ee madaxweyne Aadan Cabdulla Cusmaan oo ugu horreeyay mas-uuliyadda loo dhiibay ilaa anigu maanta aan joogay intii u dhaxaysay dad xurmo leh ummaddan dhexdeedana xurmo ku leh inay ku lahaadaan ay tahay waaye
marka waxaan rabaa dhaqa yani marmarka qarkood inaan wax ka bedelno sida aan wax u cabirno ama raarada u cabirno ama taariikhda u fasirno ama inkasta oo la yiraahdo dagaalada sokeeye marka laga soo baxo taariikhda laskuma raaco wixii shalay dhacay laskuma raaco haddii dagaalada sokeeye waxyaabaha ay ka tagaan waxaa ka mid ah wixii shalay inaan laysku raacin oo ninka shalay ninka aniga geesiga ii ah adiga inuu baahalkii ku yahay laga yaabaa geesaha lahay oo dadka cunay marka waxaan taasna uga gun gaari karnaa aan uga daawoobi karnaa aad inaanan shalay ugu mashquulin ee berri aan ku mashquulno berri shalay wax ka barashay lahayd kuwaynu noolaayo soo joogayna waa soo joognay dadka anugu aan ka mid ahay rag akhyaar badanoo meeshaan fadhido oo xilliyada kala duwan soo arkay saddexda jamhuuriyadood aan ka hadlaynaba soo wada joogay tii 1906-kii 1906-kiina soo joogay 1906-kii ilaa 1909-kiina soo joogay intii ka dambeysana soo joogay zamankaa kala duwanaa duruuftaa kunu muqaarano isbarbardhig looma samayn karo laakiin mid walba waayaheedii waqtigeedii waxbay qabatay wayna sameyd marka hadda marka waxaana laga rabaa waxbaan ka baranaynaa berrisa u dhaqmaynaa haddaan berrisan u dhaqmayna maanta aanaan ka heshiinin berriya hadda maanta shalay noqonay berriyan haddana joogina haddana shalay noqonay haddana shalay noqonay laba waxyaabood inaan iska ilaalinaan kusoo gunaanadaya waa mare shalayaan ku noolaanin shalay aan ka nimaado yaanan ku noolaanin shalay wax ka barashay lahayd hadday sameedna wixii samaayo shalay noo qabsoomay aan ku ceceshanno aan horumarsanno aan quruxsanno hadday dhib lahayd shalayna aan ka leexanno dhibkii wax ka duwan aan samayno laakiin intaasoo dhan maxay suurto gashaa maantaan joognaa soo maa inaan tashanno berri wixii shalay naga xumaaday sida ay u samaa lahaayeen wixii shalay noo samaaday sidii ay usii hagaagi lahayd usii weynaa lahayd shalay la noolaadayaal yaana noqonin haddii alla yiraah ee kuwa berri ka fikira oo maxaan ku irahdaa berri u sameeyo muxuu ahay qorsho qurux badan oo lagu gudbo kuwa ku noolaado ka noqdo aan noqono taas intaasaan uga baxayaa midda ugu dambeysa ee halkaana laga dhawaajiyey ee ra-iisul wasaare cali geedin uu ka dhawaajiyey injineer cabdulqaadirna uu ka dhawaajiyey waa run yacni maalin uun intaan habeen fiid intaan isu nimaada saan oo kale uun aadan cabdulla cusmaan inaan sheegnaahay way haboon tahay way fiican tahay laakiin inaaf ku laguma filna ama maqaamka uu mujtamacan iyo taariikhdaani ku leeyahay kuma filna sidaas daraaddeed hal waa haysanaa aerboorkan ku magacaawnay aadan cabdulla cusmaan waaweynaa ku qoran qof kastoo dhallinyaro yahay uu taariikhda garanayn ama hadduu ajnabi yahayba waxa ugu horreeyo arkaa waa maxuule magacan muxuu ahay at least ugu yaraan wax kale haddoon muxuu leeyahy aadan cabdulla cismaan yuu ahaa marka horta taas waa haysana midda kale oo ah maxaan ku yihahdaa aadan dee magaciisa inaan sheegsheegno keliya waxba nooguma habboonee dhaq waxa aan ku karaameynaynaahay inaan wax ka baranno marka sidaa daata looga dhawaajiyey in library meel loo sameeyo lagu aruuriyo wixii aadan uu ka tegay matalan xusuus qoradiisii oo bugagtaas laga qoray oo yaallo meel xafidan oo lagu xiro dadku inay arkaan si aan u barano dhaqanka wanaagsan ee halkan muxuu ahay brofesor Turunjo uu ka sheego ah maanta markaad caawa soo hoyto guriga timaado maanta maxaad la soo kulantay inaad qorto oo buuggaas hadduu kaa buuxsaba aada meel dhigato oo mid kale yacnii qiyaas maanta annaga shahaadooyin waaweyn aan haysanaa laakiin inta oo sidaas samaysaahay allow yara caawa markay soo hoyato inta buug inta soo qaadato buug ee qaadato maanta maxaa la soo kulantay hebel muxuu ku yiri hebel maxaa istiraadeen maxaad ballan qaaday inaad samayn doonto maxaa intaasi yara haddii marka librarygaas loo fasiro loo sheego ama nood yaroo fasirayo agtiisa la dhigo meel muraayado xafidan oo xiran si aanan muxuu ahay loo dhigo kuwayowga
صومالي نمدى يدول نمدى معناه ولا بيجز انت اللي سوق حتى براسك القرية المال يعني سيدا اي جنريشنز كسوس عدا يكون ما تجو او حوغة فائدي سكران اللو قابيه هاد بددها يقان عارو عمركا فرصة داس ارنتاس ان لقد نبيه وزير كتعلين تواجوغا ميشان فارح شيخ عبد القادر عاو عام فريا انو كانو دولكي لقا سمي لها لقا سمي لها محو اي لايبريري قاس لايبريري قد اسمي ادي قرد صلو في عان انهلنا والحمد لله هادي ان ويننا وادسي كرناي وادسينا هادي قالي رواسي قتقينا وانا بسينا هادي قالي سيداس درادت محو اي اي انتي كالو او مغام انا قا وحان نولاش كسو قاري الله قلنا حريسته ملحون هذا سؤال دي أدوائي الوه وبرتيس جنال جوب أيان أغو تقني لابكم مثل لابكم يكو بدأ هذا أدو بحسوسته يان أغو تقني برتيس أنه كوحو دلن يرعى ومحان كور هذا علم باريال وصعونا جبوينك وصعونا هر وصي صعونا لير وضي واجوغا برتي وجوغا وكل حد برتا وطقن بس واسود دقي كوروزانا ونوسود دقي مركاز وارد أوعنا ومالينا سن وحبوك الجبي وحو وتي محو هاي اولو ونوسو دي غانوي ونوفريستي يعني لا بس عادود ونو شيكيناي تو اورسو نلف دي ونو شيكينا سو وليبا محو هاي قبا او وحا مغا او شيغناي وحا ان هاي وحا ان ربنا اي بريغا سيده اي ظروفو اهايت اي وحا ان كفكرين مشروع وحا قبني ليرادو علم بارست دي بودسك دلك ليرها وغنا ايكونوميك ريكونستراكشن سوشيال ريكونستراكشن بوليتيكال ريكونستراكشن ريسيرش ان لغا سمي دادكا سومالidu dib u dhiska dhaqaalaha dib u dhiska bulshada dib u dhiska siyaasadda dadku sidee u arkaan inaan Soomaaliya oo soo marno meel walba wareysan wixii murgaad uu sheegnaa aad u qiiroday way la fiicnaad oo noo duceeyay maal gaabtan ka tagnay markaas aan igu dabeysay ka hor hadda waxaa laga sheekeynayay isaga oo bangiga imaanayo intuu madaxweynaha aniga ma arag laakiin Allah uu naxariis janaal jilcu oo ka tirsanay muxuu ahaay close protection kiisa ayaa in badan iiga sheekay gurigiisa inta ka soo lugaayo shaadaan misiyon tago maamulka ka baxo masajidkaas tago iiga laakiin aniga waxa u soo joogay markii la xiray qacaan ku dhashay ee la xiray ee la soo daayay kabacdi baabuur Mercedes oo cad asoo wata oo sidaas oo kala bangiga inta yimaado inta lagu soo wado orday yiraa jooga darka yani wiilashi bangiga joog waxta ay soo soo baxan iyo raana darka meesha oo kalarka oo laga joog jeegis uu ka dhiibto inta ka soo qaato baabuurkiisa bangiga irid isku baaga gasan soo daba kacna fiilino timaado furto hor u baxo baabuurkiisa wato gacantiisa ku wataa saga marka noloshaasi nolol fiican waay nolol runtii aad u raaxo badan waay waa dhana maxuu ahaay xafiiska ama title-ka اما ما راح تنمى ذا قداشيت نرولا جرت نرشي ان ماشي ان كل النولان لهين ان ان هلن ان ان اباهن نهي ان ان نولا كرنوا امسن نهي وانا سوتي جابين ان ان نولا كرنوا سارقنا مركا والا نولا كرا ما راح دي اني مانت جوكت او سيدو كلا حفيزك سو مرتن دمعان ونوليين وفعان دلك اباهن قد بدنا ديو حوغا اي نرشو كو اتكاتي dadka masuuliyiinta madaxda ee umada ee maqaabku inay ku dhaxnoonaan laakiin ilaahay idinkiis dalkina hadda waa socdaa muqdisho maanta muqdishadii shalay ma aha ilaahay idinkiis birrida muqdisho maanta ma sii ahaan doonto way ka sii horumari doontaa dalka dhan intaas ayaan la jecelnahay soomaaliya dastuur leh dimuqraadi ah oo qof kasto soomaali ah oo u taliyo qof uu doortay asagu oo mas'uuliyadda u dhiibtay dalkuna uu degan yahay oo amaan yahay waaye waxa aad u taagan oo halgameyna ilaa idinkiis waana ku rajaynaa inaan helno waana gaarinaa dalayna waxaan rajaynayaa gunaanadkii xafladan xafladda ka dambeysay inay noo noqon doonto markaan fureyno library-ga aadan Cabdul Ismaan insha Allah aadi aadi uma sidii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويه 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة